madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo iyo wafd ballaaran oo hoggaaminaya ayaa gelinka dambe ee maanta waxay soo gaareen gudaha magaalada madaxda gobolka Sanaaga Cerigaabo. Wafdigan madaxweynaha ayaa waxaa kontaroolka galbeedka Cerigaabo kaga hortagay oo halkaasi ku soo dhaweeyey dadweyne aad u tiro badan oo isugu jiray boqorro, salaadeen, cuqaasha, guurtiga iyo waxgaradka beelaha Sanaag, ciidamada qalabka sida iyo madaxdooda. madaxda iyo shaqaalaha laamaha kale ee dowladda heer gobol iyo degmada qoonyahanno culimaawdiin haween iyo dhallinyaroba waxaana madaxweyne Siilaayo salaan sharaf halkaasi kaga qaatay cutub ka tirsan ciidanka qaranka kadib uu safka salaan ula maray dhammaanba dadweynaha halkaasi soo dhaweyntiisa u taagnaa waxaana madaxweynaha iyo wafdigiisa loo soo gelbiyey dhinaca gudaha magaalada Cerigaabo halkaasoo jidadka waaweyn ay isugu soo baxeen dadweynaha aad u tiro badan oo calamo caleemo qoyan iyo sacabba wafdigan ku soo dhaweeyey waxaana si toosa madaxweynaha iyo wafdigiisa u galeen gudaha fagaaraha beerta xorriyadda ee Cerigaabo halkaasoo ay dadweynahana kala hadleen waxaana ugu horeyn halkaasi kelmado kooban oo soo dhaweynta wafdigana ka yidhi barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo iyo wafdiga ballaaran ee uu hoggaaminayo waxaan maanta runtii farxad weyni ah anigoo mudane madaxweyne joogay muddo yar oo kooban ee gobolka oo 5 bilood ah in aad ka fulisay mashaariic aad iyo aad u fara badan oo horumarineed madaxweynaha Soomaaliland oo bulshada reer Sanaag fagaarahan beerta xorriyadda kala hadlaya ayaa isaguna wuxuu yidhi aad iyo aad baan ugu salaamanaa aad ba waydi ka maadaqanaa sida sharafta iyo qiimaha leh aad noo soo dhaweysaan iyo waqtigii la socda waxaan dalka u maraynay oo aan u soconnaa oo aan usoo kurgaranay inaan marka hore xoogaal noqonno dalka iyo dadku wax u tabanayo dalka iyagana aan ogaano waana soo tashanno waxaanu wadnana aan u sharaxno iyo waxaanu qabanayno hawsha horumaanta wadno ee gobolka ka wada way fara badan yihiin balse maanta waxaa ugu muhiimsan ururada war hadlay oo mawduucan ku socdaa dhismaha wadada Cerigaabo wadadaas dalka isku xubintiisu waa waxa ahmiyadda ugu weyn qaranka u leh oo waxa dalalka isdhaafiya waa waxa qaranka meel wanaagsan oo horumar leh ku sugi karo gaarsiin kara weyi wadada Cerigaabo ahmiyad weyn bay leedahay annaguna culays weyn baanu saarnay insha allahu tacaala ilaahay wuu nagu gurayn doonaa shacbiga dowlad baa isugu tagnay xoolihii waa dadka laga warshay dowladdii wax ku dartay maskaxdii caqliga waa isugu wargeynay taladeedii waa isugu wargeynay waynu ka midaysnaanaynaa mashaariicda kale wixii dalkeedii dadkani wax tara yara sidaasoo kale ayaynu ka midoobaynaa meel ugu soo horjeesanaynaa marka hawsha arrimaanta aan ku jiro ilaahay nagu guulayo meel aad iyo aad u fiican sidaa laga wada warramayay way noo maraysaa waan dhammaystiri doonaa qaar kaloo badanna oo la mida waynu qaban doonaa aan wato ku ahayna Abdullahi Xuseen Darwish, Royal TV, Cerigaabo.